iyadoo aanu la kulanay baarisahayagii agaasimayaal aan miisaaniyadda saxiixin iyo agaasimayaal aan la soconin deeqaha dibadda ee wasaaradaha iyo hay-aduhu helaan. Waxa ay keenaysaa in awooddu ku ururto gacanta wasiirka ama guddoomiyaha hay-adeed. Haddaba xafiiska antidhowrka guud ee qaranka waxa u soo baxay agaasimayaashu guud aanay u madax bannaanayn. Antidhowraha guud ee qaranka Soomaaliland oo maalintii shalay ahayd warbixin ka horjeediyey golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu sheegay in baadhitaanna ay sameeyeen ay ku ogaadeen in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka qaarkood aanay shaqadooda u madax bannaanayn. arrintaasi ayuu sheegay hantidhowraha guud ee ka dhalan karto dhibaato weyn oo dhinaca isla xisaabtanka ah. qodobka koowaad, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha. agaasimayaasha guud oo ah madaxa maamul ee wasaaraddiisa oo magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa uu madaxweynuhu leeyahay xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud waxaa lagu qeexay xeerka kala xadinta nidaamka maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda xeer nambar 71 qodobkiisa 52aad faqradiisa 1aad ilaa 82aad kuwaas oo agaasimaha guud ka dhigaya sarkaalka hawlfulinta ama operation officerka. haddaba xafiiska antidhowrka guud ee qaranka waxa u soo baxay agaasimayaasha guud aanay u madax bannaanayn in badan oo ka mid ah waxqabadkooda sharci gaar ahaan awoodaha kharash karaynta miisaaniyadda iyo mashaariicda tan oo ka hor imanaysa qodobka 22aad ee xeerka kor ku xusan iyadoo aanu la kulanay baarisahayagii agaasimayaal aan miisaaniyadda saxiixin iyo agaasimayaal aan la soconin deeqaha dibadda ee wasaaradaha iyo hay-aduhu helaan. mudanayaal, u madax bannaan la'aanta agaasimayaasha guud inay noqdaan furaha mishiinka hawlfulinta wasaaradda ama hay-adaha waxa ay keenaysaa in awooddu ku ururto gacanta wasiirka ama guddoomiyaha hay-adeed taasoo fadhiid ka dhigaysa shaqadii bulshada loo hayay. waxaa kaloo inta badan ay keentaa in khilaaf soo kala dhex galo agaasimayaasha guud iyo madaxda ka sarreysa, khilaafaadkaas oo sabab u tahay inaan la raacin kala xadaynta maamulka ee xeer ku jideeyey. mudanayaal, waxaanu soo jeedinaynaa in dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee leh agaasimayaal guud ay ku dhaqmaan kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015. xeerkan oo si cad u qeexaya awoodaha iyo waajibaadka agaasimayaasha guud, wasiirada, iyo madaxda hay-adaha kale ee dowladda. ku dhaqanka xeerkan wuxuu kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka iyo ku korjoogteynta madaxda kala duwan. sidoo kale waxa ay hoos u dhigi doontaa khilaafka awoodeed ee soo kala dhex gala agaasimayaasha guud iyo madaxda ka sarreysa. Ibraan Jokar, CBA TV, Hargeysa. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha biligteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.